garnaqsigii madaxweynaha garowshiyihii macadka heritage iyo geesinimadii jaaliyadda Somaliland ee Mareykanka waa murta ay ku saabsan tahay faaladana warku waana qalinkii Maxamed Saciid Maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbad taariikhi shalay ka jeediyay macadka caalamiga ee hay'adda caalamiga ee Heritage Foundation oo taxliilisa siyaasadda iyo dhaqaalaha isla markaana saameyn weyn ku leh Mareykanka. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa oo ka koobnayd 9 bog uu si qoto dheer ugu sharaxay xaaladaha Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo iskaashiga ay caalamka doonayso inay la samaysato gaar ahaan dalka Mareykanka. madaxweynuhu waxa uu sharaxay hungada iyo fashilka uu ku dambeeyay wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu tilmaamay in Soomaaliya ay ka cagajiiday inay fuliso qodobadii farsamo ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. khudbadaasi oo garnaqsi ahayd waxa ay ra'iisul caamka bulshadu ugu sifeeyeen mid madaxweynuhu uu ku asiibay inuu ku soo bandhigo saaxad caalamiya waxaanay ku tilmaameen inaanu waxba ka tagin ee uu qodob kasta oo muhiim ah sideedu u sharaxay. geesta kalena macadka Heritage Foundation oo fadhigiisu yahay dalka Mareykanka ayaa ka hadlay guulaha Somaliland ay ku tallaabsatay 30 sannadood ee ugu dambeeyay iyo sida ay u hanatay qaran dimuqraadiyad ku dhisan. hay'adda The Heritage Foundation oo kor u qaada siyaasadaha guud ee ku salaysan mabaadi'da ganacsiga xorta ah, dawlad wanaagga, xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo qiyamka Mareykanka ee soo jireenka ah iyo difaac qaran xooggan. hay'adda The Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay meelaha ugu istiraatiijisan Afrika uguna xasiloonida badan. hay'adda The Heritage Foundation ayaa sidoo kale Somaliland ku amaantay in 30 sannadood ee la soo dhaafay ay dhisatay dimuqraadiyad weli sii xoogaysanaysa iyadoo sidoo kalena qayb weyn ka qaadatay xasiloonida gobolka. Heritage Foundation ayaa waxyaabaha kale ee ay Somaliland ku amaantay ku soo dartay in sanadkii 2020 ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Taiwan. ugu dambayn waxa iyaguna ammaan mudan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo dadaal weyn geliyay in wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyaan taageero ballaaran waxayna si wadaniyad leh ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland ay la hortageen xarunta Heritage ee uu madaxweynuhu khudbadda miisaan kala jeediyay. inta waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Saciid Maxamed waxaan halkan idin kala socotiinay anigoo Saabi Cabdi Goole.